أديك رفعان كسوقات سمع حكم محكمة ده ها نور قدومي أوكي سببت أقوى قنع ويسي ورفعان كسوقات محكمة ده مو شيء كرتاه مو شيء كرام أيه سببت حكم كان رفعان كسوقات نور قدومي وعيتها إن الواحد بي أنا دي بناء لبك اللي سيد المصاري أولي قوم العابينا عايد دلاء حاسكي سي عروتي سيدلي تاسنا إستهين ميت أنجري كل علم حاد تري واحد أنا قام قرأت قواص وديك إن اللي قوم بينا بورتي أو إذا حكم كان رفعان مدن قدومي وقاتي حاسكي سي عروتي سيدلي مجرو وحالي قلت المامي إن حاسكي سي عروتي سيدلي سيدا أوجد وقف محاية اللي يقوم العاوي قف دلاء دين بيجينا عانا جيسا سيدا سارع فانا وقاتي وحان هالك أمي ماضينا عدالة دلاء سيدا وحود عين مركب ما شيء كتا وإن شيء كرامنا مدومي فالكان موحان كاقر ما سي انتي كاقر بالله ما هبين كي تبقى دعاي سوحي ديميان كاقر بالله مدن مدومي سي اسلا وقت كي تبقى ودعاي هذه سوار تيت نوشي أرتا مدن مدومي تبقى ودعاي وانا وحا اوغهي سومالنا ايه اوغتهي طب انو قروي كاعي حاسكي انا دب اوكوغاري لكن انا معنى اهين قفكي محاي حاسكي سدلاي اما دبك كوشي داي waxaan waxa ku dhacay sikadisa oo la filana dibkeena guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskii aan isku buuqnay dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayay gubanayso waan balbaadiyay labadii gacmood waa ka gubtay dhagaha waa ka gubtay intaas daaweyna la igu waday ilaa sanka waa ka gubtay gudaha waa ka gubtay dibkeena madan ku duumi qof soo fiirisay malaa'ikeliya waxa lagu mashquulay dhankii kale waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah anigu iyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka guwanay ay amukate aan si waafaqsan qodobka 231 fakhradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta maxkamaddu waxay soo gudbisaa sababta keentay inaad xukunka maxkamadda gobolka banaadir arfacan ka soo qaadatay xagasna dastale mudan guddoomiye garsooreyaal subaxmiis xukunka maxkamadda ka soo baxay gobolka banaadir ay sumadiisu tahay 239 2024 meesha ayada ah meesha ayada ah waa inaan halkaa ka soo qaato qoraalka waxyar maxkamadda ay garaali ahaato waxaan rabaa inaan soo qaato asbaabtii ayaan miiska uga soo tagay oo raacan waxaan raacan ka soo qaatay ama aan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay ma gaaba / da'a la / 147 jiitin 2024 iyo summada ma gaaba ba'ha / 100 / 2024 maxkamaddu miyey hukunkaas oo ku taariikhaysan 6/3/2024 asbaabta aan soo qaadanay hukunka waxaan marka hore waafaqsanahay qoraalkii asbaab qaadashada racfaanka ee aan maxkamaddu u soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 30/3/2024 waxaan waafaqsanahay dhammaan waxa ku qoran arjigaas racfaan qaadashada ah waxaan rabaa inaan asbaabtiidu kooban u soo gudbiyo sababaha keenay in xukunka aan racfaan kaga soo qaadano marka hore mudan guddoomiye waxaa muhiim ah xukunka wuxuu
leeyahay qaab loo maro ee lagu soo saaro in la raacay ahayd sida uu jideynayo qodobka 121 xarafkiisa koowaad iyo xarafkiisa labaad waxaan ka soo qaadanay marka ciladaha aan u aragnay inuu xukunka leeyahay oo ay kala tahay faqradda koowaad xarafka waxaan ka soo qaadanay C ama A isla faqraddaasi waxaan ka soo qaadanay xarafka D ama D sidoo kalena waxaan ka soo qaadanay xarafka E waxaan rabaa marka inaan mid mid u dul istaago xarfahaas ayaga ah oo ay laasim tahay xukun kasta ee maxkamadaha dalka ka soo baxayo in uu ka dhex muuqdo marka ugu horeeyso mudan gudoomiye xarafka C wuxuu leeyahay soo baldhigidda xaqiiqooyinka ee xukunka la rabo in laga dhexelo macnaha waxa waaye waxyaabihii lasoo baldhigay xilligii garmaqalka lagu jiray in xukunkaas asaga ah uu ku dhisnaaday ahayd ama lagu soo saaray maxaa waaye marka maxkamadda gobolka banaadir waxay ka garnaqday fal ka dhacay guri ku yaalla degmada dharkeenley taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii koowaad ee sanadkan 2024 marka qaanuunku wuxuu tilmaamayaa fal ka dhacay guriga dhexdiisa ee lagu xusay xukunka ee uu geystay eedaysanaha ciqaab dil ahne uu ku muteesan karo ee xaafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey bataatanba ma jiro sababtu waxay ahayd waa in soo baldhigidda la helo xilliga 411 marka la marayo oo oogista ah xeerka habka ciqaabta wixii ka dhacay halkan maxkamadda ay daalacato oo ay go'aanka soo saarto intaasi lama marin markii aan u galno waa arki doonaa asbaabta xukunka naftirkeeda sidoo kale isla faqraddaasi xubinteeda labaad waxay leedahay duruufaha qaabaynayo mawduuca dacwadda in laga helo waayo bimacnaa inay iswaafaqaan xaanshida eedda ee dacwad oogaha uugu soo gudbiya maxkamadda iyo xukunka waxa lagu soo saaray in ay iswaafaqaan waayo bimacnaa xuduudda waxaa xadaynayo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey marka duruufahaas ayaga ah midan gudoomiye markii xukunka la aqriyo marnaba kama muuqato duruuf keeni karto in eedaysana Sid Cali uu baasiin u isticmaalo ama uu ku guro xaaskiisa Lul Cabdikariim marnaba ma dhicin duruuftaas ayada ah marka faqraddan waxay leedahay in la muujiyo waaye eedaysanaha duruufta ku kallifi karto inuu fal dembiya galo xukunka laguma tilmaamin marka duruuf keeni karto sidoo kale mudan gudoomiye duruufuhu waxay noqon karaan goobta fal dembiyeedka uu ka dhacayo waxyaabaha ku xeen daaran in la fiiriyo maxaa waaye taasi waxa waaye haddii ay dhacday ama la sheegay in Sid Cali uu fal uu rabay inuu sameeyo uu bannaanka uga baxay guriga maxkamaddu waxay ahayd inay qiimeyn ku sameyso goobta falka uu ka dhacay oo ah guriga in ay jiraan qalab waxyeelo keeni kara dhaawac amaba dhimasho marka waxaan marnaba la tilmaamin duruufta keentay in baasiin la doonto ee laga tago mindiyaa laga heli karaa guriga kal baa laga heli karaa qofka lagu waxyeelayn karo waxaa kaloo laga heli karaa biyo iyo dabaaya saliid iyo dabaa la heli karaa marka intaasoo dhan in laga maarmo ee la aadaa
gas station ee shidaal laga soo qaato duruuftaas ayada ah waxay ahayd in la sheego ee la taabto ee la carabaabo sababtu waa maxay eedaysanaha wuxuu tilmaamay in uusan rabin kuna fakirin inuu wax yeelo u geysto xaaskiisa lul goor goorna maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu jecel yahay halkaa markaan kaga gudbo xarafkaas si waxaa kaloo ayada jirto duruuftu waxaa la rabaa inay ku timaado xag caafimaad in la dhaho qofkaani waxaa ku qasbay inuu bannaanka u baxo ee uu bannaanka wixii uu ka keeno uu ficil ku sameeyo maskixiyan waa laga yaabaa ma dhicin nin caafimaad qaba waaye aan marna la tilmaamin